السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا ونحسنا ما بخيرته ونقدر حيدا يملك صوت دافع دنيا أتكشف تأن هالكني وتلفزيون كقرن كصومالي لأن أملك صوت دافع دنيا أتكشف كان إذا لين سنة جرو عنا ونحسن وعشاني لباتن جرو ذي كصوت ريتين ما كيو قرن كصومالي لأن ماذا حبارني سكلاس ونقد وحي لو نشر الصومالي يا سنة يكون يسقال بقول يكوب يسقاشن كي سديد يتبكي مي برنامج كان وحنو كسو قادن دونا مناسبات ادو بلادن او لغو قبتاي برحاد دهور اي قصر مدح تويدا سومالي لان تاسو لغو دبال دغ ايو حوز كاسين مدحونا قرنك سومالي لان او اي وهليان مدح لكردوان اي قلياش قرنك اي مناسبات داسي كاقايب قلين تاسو لغا حوز اي قودهان با ستيد يتوبان كميين دلك قوده اي سي دافا عالم كبا shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan dalka gudahiisa iyo dibadiisa ayaa telefishanka qaranka Soomaaliland u leeyahay sanad guro wacan oo wanaagsan barnaamijkan daawadeel waxaanu ku soo qaadan doonaa munaasabada qiimaha badnayd ee ka dhacday xarunta qasriga madaxweynaha Soomaaliland horteeda dhamaantiinba ku soo dhawaada ka yeesh gudoonka iyo mudanayaasha aqalka guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland shir gudoonka mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland dhamaan xubnaha golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan marti sharafka dalalka dariska ah iyo kuwa saaxiibka la Soomaaliland ee ku sugan halkan dhamaan hoggaanka axsaabta qaranka siyaasiyiinta iyo taageerayaasha axsaabta qaranka ee kulmiye wadani iyo uciid dhammaan mas'uuliyiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland heerarka kala duwan dhammaan ururada bulshada ee Soomaaliland qaybo kala duwan dhammaan shacabka dalka qulqulchoog iyo qurbajoogba dhammaan warfidiyeenka ka socda caalamka iyo kuwa maxalliga ah intaba mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinku soo dhaweynayaa aniga oo ku hadlaya magaca iyo afka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland fantasiyaha xuska dabaaldega 18-ka May sanad guurada 25-aad ee soo celinta madax banaanida Soomaaliland aan idinku badin maayo inaan idin sheego taariikhda ay leedahay 18-ka May sababtoo ah in badan baa laga sheekeeyaa isla markaana halkii loo soo maray idin geli maayo oo iyadna waa laga sheekeeyaa isla markaana waxa laga sheekeyn doonaa oo ay sii socon doontaa maalmahan dabaaldegga aynu ku jirno hase ahaatee dabaaldeggan maanta aynu ku jirno ee sanad guurada 25-aad ee la soo noqoshada madax banaanida Soomaaliland waxa uu ka dambeeyey amar iyo digreeta uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo kaasoo
أو كل شيء جدي هير قرنا أو أي كسي فرعمين جدي هير قبل يهير دقوين يوت قدرنا أو كدر دارمي أما أو كل شيء إلا وين يوصلنا كسي قارة ما دام مدر مقرني أي كسي وركتي لصون قشدة من أحبانيان السومالان سداسة وجد وحن مر لبعض الله هيدي قدرنا دمان تيمبا مرت شرفته هلك فريدة كوادر كهرباء صوم عملي إياه كواي مكمل في سكوت لبا دمانتين واحد كسر دويري عمل كسر دكان مقلسان واحد لا كسر دوادا مركلة سديرية تبان كمي لبا كوني اللي هي طبعا آه سنة جوردي شن يا لبا تناد إيه كسر وريكتي لصون قشرة ملح بنعيد الجمهورية سومالان إيه مكواحد سكوت هاي ندمانتين هاس العالم كا جمهورية سومالان نشيد الوطن ناشنال أنثم يا رشكو تاقينا كسو دوالا ina jamhuuriyad Soomaaliland oo munaasabadana furitaan u ah mana aha ciidan weynihi iyo wacdarahoogii weyn oo dambeeya waan weyn oo imanaya marka waxaan idin ku soo dhaweynayaa salaanta gaarka ah ee ay bixinayaan qayb kamid ah ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawaada adiya bil masay ka jamhuuriyad Soomaaliland han walaadaan meel kasto ay joogan ba han walaadaan aan iyaga iyo taliyashoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadda waxaan ku soo dhaweynayaa kelmada uu jeedin doono duqa caasim rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahmed maxamed maxamuud siraayo magwada koobaad ee qaranka guddoomiyasha guurtida iyo wakiilada wasiirada xisbiyada qaranka guddoomiyaha maxkamadda sare dhammaan baahda saxaafadda iyo shacabka weynaha assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ina halkan soo istaago aan shacabka Soomaaliland mudahan ilaahda hanbaliyo maanta oo ah maalin taariikhiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u diibno saaray in la weyneeyo u tala galay maanta kelmadda iyo khudbada taariikhiga waxa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland balse waxaan ilaa sida uu dhigay xeer number 23 ee halkan waxaan soo istaagay inaan idin ka hambaliyo idin ku salaamana aydinay oo ilaahda sanad wanaagsan aad baan u mahadsantiin aad iyo aad u mahadsanahay duqa caasimada Cabdiraxmaan waxa isagoo ka tirsanaa xubnaha madaxweynuhu magacaabay qaban qaabada 18 Mey halkan kelmad ka oran doona isla markaana ku soo dhaweyn doona madaxweynaha inagoo hore ugu dirki doona xaflada wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka mudane Cismaan Cabdullaahi Saxardiid oo saaradii sheegay ka tirsanaa gudiga qaban qaabada ee 18 Mey ee madaxweynuhu magacaabay ku soo dhawaada
مدن مدح ويني أنا بقول الله يا ما جا عقدي ده قبل قابلة قدومية وزير كداخل كجمهورية سومالي لان علي محمد ورن عدا قدومية حكيم وزير كوزارة مالية ده مروسن سمع عبد آدم وحان ما أنت واحد كده جدوي يعني شنو يلا باتن كي جوردي كسوري كتير حرمة ده جمهورية سومالي لان وما أنت هالكده جدوي يعني سومالي لان qarni rubuci guula qaran iyo qaya lagu gaad madaxweynaha waxa halkan kugu diyaara oo lagu soo diyaar gareeyay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland haday ciidamada militaryga tahay booliska ciidamada xeebaha ciidamada asluubta ciidamada immigrationka waxa kugu diyaara halkan ururada bulshada ardayda haweenka waxa halkan kugu diyaaray madaxweyne dad ka socda bulshada ururada xaafada caasimada Hargeysa xaafadaha Galajgaarka waxa halkan iyaguna kugu diyaaray madaxweyne adiga iyo marti sharafta halkan fadhida wixii halkan looga farabartay libaaxi wasiirka daaxiliga mar walba keenay jiray Cali Maxamed Warran Cade oo jiray waxa kale oo halkan diyaar u ah oo iyaguna jooga waxyaabo kale farabadan oo maxaan ku dhahdaa ay soo mari doona oo loogu talagalay dabaaldegan oo halkan Hargeysa oo kuma koolma degmooyinka iyo gobolada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeedu meel kasta ay ku nool yihiin dabadaha ayaa dabaaldegan 25 gurad uu ka maxaan ku dhahdaa ay ka socdaa uu ka aloosan yahay waxaad la soo dhaweysaan marti sharafta halkan fadhida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo khudbadiisii taariikhiga ahayd ee la sugayay mudane Ayaal iyo Marwooyin oo horeyn waxaan hambaliye bogaadi ballaaran hawada u marinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliland meel ay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qaranimada Soomaaliland ee 18 May ruuxi qarna ayaa maanta laga joogaa markaan la soo noqonay madax bannaanideedii inaga barkucatay 1906-kii muddada 25 sannadood ah aynu ahayn kaliya dowlad xor ah waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay lusiyay xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1930-kii sano aynu ka mid ka ahayn dalweynihii Soomaaliya waxaanu yaglaylay qaran taabgala oo buuxiyay dhammaan shuruudihii dowladnimo waxaanu tirtirnay kala talasnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta waxaanu meel marinay doorashooyin xor ah iyo nidaam dimuqraadiyadeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay waxaanu xaqiijinay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xalino xikmad siyaasadeed iyo xarbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeenii jireenka ahaa iyadoo aynu cidna gacan ka geysan ama aynala dhex gelin taasoo muujinaysa biseylka bulshada Soomaaliland waxaanu ku tallaabsanay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka bedelay adeegyada asaasiga ee bulshada kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay maanta aynu jirno qarni rubuci dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira 1,000,000 arday taasi waxay muujinaysaa farqa isbeddelka kororka iyo kobaca bulshada Soomaaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan guusha ballaadhan ina soo yatay waxaa galadeeda koowaad iska leh allahena weyn ee awoodda badan mar labaad waxaa hambalyo diiran u dirayaa naftood horayaashii habeen iyo maalin heegaka ugu jira dalka hooyo kuwaasoo shacbigoodu tiro u hayaan isla markaana haba yaraatee aan waxa gardaabaa gaadhsiin waxaan ugu mahadnaqayaa qoorweyntii golaha guurtida iyo madaxa dhaqameedka dalka ee dhidibada u taagay nabadda iyo degganaanshaha alla aynagu mannaystay kuwaasoo beelaha iyo bulshada Soomaaliland foggooda iyo beerkooda burxadsu mariyey ragga in badan oo ka mid ah maanta way naga hooseeyaan ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembi uu dembi dhaafo naxariis jihnana ka waraabiyo aamiin sidoo kale waxaan u ducaynayaa haliyadii ku shahiiday
halkankii qaraada ee loo soo maray dib xoreynta Soomaaliland. Waxaan bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii isugu jiray Garaado, Salaadiin, Caqillo, culimo iyo siyaasiyiin oo seeska u dhigay midnimada wadajirka iyo jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliland kaalinta weyn ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale, horumarka iyo dib u dhiska dalka, taasoo aan mid aan la qaari karin lana ilaawi karin. Waxaan hambalyeelayaa hardoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliland dadka Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta nool madaxdii iga horreysay hoggaaminta tirada dalka, mudane Daahir Riyaale Kaahin, mudane Xasan Ciise Jaamac, mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa intii dhimatay marxuun Cabdiraxmaan Aqli Cali iyo marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal eebba hawl naxariisto. Mudane Reyaal iyo Marwooyin, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya 1906-kii wuxuu burburay 18-kii May 1999-kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddada dheer la naawilayay. Nasiib darro waxaa laga dheefay oo qura nacayb iyo jab iyo naxal ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee helow iyo kalgacalka isu qabtay. Dhinaca kale, sawir qaxwi wuxuu u quusgooyey qaybihii kale reynayay ee mustaqbalka ku soo biiraan qaran weyn oo qarnimada Soomaaliyeed ku dhantahay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa aqaliga fayoobayna farayaa inay liskeed u kala noolaato. Haddii wax la wadaagi kari waado, waxaa furan in wax la kala yeesho. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in tala wanaagsan iyo talaba saxa ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kiinya. Waxaan jecelay inaan ku hambalyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalkaasi. Waxaan ayooda guud oo Soomaaliyeed oo waayo aragga uma aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo sare la wadaago. Hase yeeshee Soomaalinimadu waa siji, Soomaalinimadu waa siji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka mid ka nahay waxaa midaya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duco qabayaan marka dhagahayga ay ku soo dhacdo dhawaaqa Soomaaliya toosa isku tiirsada jibadii naqaari jirtay iyo jirkiina dubaaxan jiray walaalayaal, xididkii daramayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiridiisii. Waxaan leenahay Soomaaliyeey, gobnimadii la gardaadiyey iyo gaawihii la xulay geeli dayrtii dalka ahaa ee laisku siiskay idinkaa guriyey oo gacalkayow gacantiina ku gaagixiyey. Walaalayaal, waxaanu nahay gob sabirka iyo lays ixtiraamba taqaan manahin dad cadhahayso mana nihin dara calool xun iyo ciil kaba korayaal. Hase yeeshee waxaa habboon inaad garwaaqsataan xaqiiqda hortiina taalla. Waxaa habboon inaad kala garataan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin dadka reer Soomaaliland. Waxaan idin leeyahay naftiina ku maawelinina mala awaal iyo been aan miscirirtaan dhaaftisnayn. Sidaa darteed dadka iyo dalka anoodaga u ahay idinma soo socdaan oo way tashadeen oo duca qabayaan idinkuna isku tashada oo kala baxaan la'aan. Walaalayaal, murti Soomaaliyeed baa tiraahda dambuu reer guuraa. Haddii aanu ahayn shalay kuwii midnimada doortay oo isku darkii labada dal ka dambeeyey
منتهى نوحنا دور من ذي إلى أن نقل دلقارا وحنا دن مودني إلى أن نقل نقل نلبدل سيدي أنو هين كنتر يلحسن كهر وحنا دور بدنا إلى أن نقل درس ونعكسن يقعل استكسدا ونبدي أن يتسمي أبد قوضا نولادا مدن يالي مرويين مالكليت تقدم البراء مدن يالي مرويين وحانا مستنى هاي وانا أقول لها أقول أحان لا يقصوا أمامشي إنو يهو قابيها ونكسنين كان لقوه هرتو إلها الأبور يهي ملفق ودلكي سوى يكوهر مريو تاني ينتي أحنا قاري كنت السنو كنت كيسن روضي رسول دافي وحن هبين كي يهرين تباهي وحن هنات كي هرين تباهي هاول أمبضة يدولا رهي هاسي الشيء هبين كبس يحن إنا كهر مريض دمتي دكار عاند بس لحد يقول يدل كي يدد كي تبعي كي يدرين كاسي وحايقو كلفين إنا هر قلي كهر ما دي دولة دي ملتاري قاهي أنا كم بدك أها كدي مركي أن يبني صدي إلا بر الهوابية وكان كي هيان كي ورشاد الصومالية كما للارنتا مبدأ كل دوشين أي مستقبل كدل كيغا وحن أسوى مرين دقال قرار يندر فأدب وحن ديارو هينا نهدر قاطو تاني إنتا كوبت قريو مركي اللي يدورتي إنا دركن كان نقدم الحويني وحن مامل كيغو بلابي إنا نهير قريو horumar balaaran iyo isbeddel lixaad leh taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddo dheer ilaadinay mashruuc waaweyn oo wax ku ool ah ayaanu ka dhiirranay kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda si gaar ah waxaan ugu hayay dibudiska dukada berbera waxaan isha ugu hayay dibudiska dukada berbera وأما سكر عسي أمهم ومنطقة الجاز كأفريقيا إيو مرنبيوت كبتحس أنا قوة أها وزير كتر سيدة الحويناس دولة دي محمد سيادة الرئي أيام كود داق على مي فلنت يمبال مرنتا بلاريت الدكادة بالبراء لقصة ما ينشان يصد السنة كهر إيو مشروعي وشد السبلك هذا بان مانتا وأنسوها لأن مدخويناك أهي دكادة بالبراء دي بلدس وقال باهي بادن تهي مالكي هراء وحاس ويدين له وام حي واجك يقلق قدوان عسرين تا يبالاري تا تكدب البرا محاس اللي بفليا إن لغو حسوستو حكومة دايلة وحالي هاي نين راقي وقرن ريا نعسن اللو شيك ماي سيرا دبكي يبدوس كا تكدب البرا وحايوا هاي برتلمامير برنامج كي وعقبت كحكومة ضيلة بريت شوكتاء وعاد أساقا قعما هوصل قطو مالك استاء لغم باهي بحو برجنا لغم يشو برسوحا أمبد قبيه هرو مركا قاندا كوكو قاندا تدال اسكو دومني اس آمن إيو اسكو تش سو مرد وحكو ما مالا ديس عبادة أيوبا لغا ما مثلاً ما أنت قال كلمة أي نقول سكر رد يدين أي نكسبنا تلال شيء هذا الشيء مركان إيجو ويا رجل ماذا يا خون تانو لا هاي عبدك الدنيا يعلم قد قال أن كنت تخصصي وحنا مثلاً هاي إن ما أنت درق وهابون أي نقول سكر رد الكلمة هو ويا هاي إن نلنا نبعنا سياسة كان عسى في الفرن وحرا ويا نكسر شيء لنا مالقش عالمية وقود سنتم دولات أنا قد قدولة يا أرقتدن وحنا قد وزير رأى أمك عالم مالقلنت مرصد عالمي لأبر براء بداء كيرين صدح سنة أيا سهم يباردون لوغو تشري سيد الله للها مالقلن مناسبة وكتر شمي سمس الحدين نسيب هناك واحد دوال لقى لأشيس مالكشي يسكاشي كنعسي شركة دي بي وول دالك يسوطاق إمارات كعربتا أشيس كان وحو لخصا وغهر جيدونا
golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland si uu u noqdo mid dhaqan kala shirkadan waxay sidoo ugu dhaqsaha badan ku dhisi doontaa dekad cusub oo casri ah oo 400 mitar ah iyo container terminal. Sidoo kale wuxuu dib u hagaajin iyo qalabayn lagu samayn doonaa dekadina jirta oo u baahan dayactir badan. Intaa waxaa dheer, free zone samaynta saylad ganacsi oo xora iyo dhismaha jidka isku xidha berbera wajaare oo halmoolo u ah mashruuca heshiiskan wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliland. Waxaa kale u dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalamiya oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogga dhalinyarada ah ee digin ee shaqla-aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xiriirka iskaashiga ganacsi aan la leenahay dalalka dariska ah. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada Soomaaliland sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska dhaxaltooda. Waxaa hubaal ah midda ka berbera ay noqon doonto eebba idankii maalin aan fogeyn marin caalami ah oo lama jeerto iyo mid ka mid a marsooyinka ugu waaweyn dunida, gaar ahaan kuwa bariga Afrika. Dalalka dariska ah, mudan ayaa iyo mar weyn, dowladda Soomaaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaan nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeena. Waxaan aaminsanahay in shucuubta ku dhaqan dalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dana badan wadaaga. Waxaan aaminsanahay in sareerada iyo samaha mid soo kordhaa uu yahay sad inta kale u siyaaday. Sidaa darteed, waxaa maamulka ka go'an inaanu xoojino xiriirka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, la iska kaashado adkaynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbareedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo kontrabaanka ama ganacsiga sharci darrada ah iyo wixii lamid ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka midooda Yurub, Maraykanka, midooda Afrika, jaamacadda Carabta, dowladaha EGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda iyo xaqa adag ka tashiga shacbiga Soomaaliland, isla markaana aqoonsadaan qarinimadooda. Waxaan ogaal ka ahay in qaar ka mid ah madaxa dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bare ay ku jirto tabasho iyo sarug, Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay in khilaafka dhexdooda yimaada ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isqancin iyo istanaasib. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku yahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo, lagu xallin karo durxaanta dhexdeenna. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa walaalaha iyo wadahadal iyo gogol nabadeed shacabweynaha Soomaaliland, waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta midnimo qarinimadooda, adkaynta nabadda iyo deganaanshaha dalkooda, inay midoobaan maslaxadda iyo danaha guud ee dalka, inay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo dhismaha dalka, inay si mug leh uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorasho ka dhici doona 27-ka bisha Maarso 2017. Wabillaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Thank you.
الله.